iyadoo maanta magaalada muqdisho iyo magaalooyinka kale ee dalka si weyn looga ciiday ciidul fidriga ayaa mashaajidka xasan beled ee xaafadda xamar jadiid waxa uu kulmiyey boqolaal shacabka soomaaliyeed oo ku tukanayay salaada ciidul fidriga kadib markii mashaajidkan ay dhismay ay ku sameeyeen dhallinyaro soomaaliyeed oo kala joogta dalka gudihiisa iyo dibadda waxaa goobjoog faahfaahin ka siiyey qaabka mashaajidka loogu dekeday cabduqaadir macalin maxamed jameeka oo ka mid ahaa gudigii dhismaha mashaajidka xasan beled ee xaafadda xamar jadiid mashaajidka xasan beled waa ciiddii ugu horreysay ee lagu ogo salaada ciidul fidriga maasha allah wuxuu socday muddo lix bilood dhismihiisa waxaa ka qayb qaatay walaalaha muslimiinta ee kala jooga daafaha caalamka oo dhan alxamdulilah marka ummadda islaamka oo dhan uu ku faraxday dhismaha masjidkan oo si fiican ugu socday haddana uu noo soo dhammaaday marka anigoo fursadan ku faa'iidaysanayo maanta waxaan rabay inaan u sheego waxaa jiro walaalo fara badan oo weli masaajidkii inta codkaygii qaaday sii dul saaray meelo kaleeto telefoonna ku qoray qof xanuunsan qof kale masaajidka ahaan marka waxaan u digayaa kuwaan doobaan la ilaahay dartiisu dhaafa masaajidkan uu noo socdaa maasha allah si fiican lagu tukaday dhinaca kale dadka deegaanka ayaa iyagana u mahadceliyey dhallinyaradii ka qayb qaatay dhismaha mashaajidka xasan beled ee xaafadda xamar jadiid waxayna intaa raaciyeen in loo baahan yahay in dadka deegaanka iska kaashadaan nadaafadda masaajidka waxaa mar kale goobjoog u waramay cabduqaadir macalin maxamed jameeka isagoo sheegay inuu u mahad celinayo qof kasta oo kaalin ka geystay dib u dhiska iyo qurxinta dhammaan inta ka qayb qaadato dhan inaan u mahadceliyo ummadda muslimiinta unaan ka qayb qaadatay laakiin dadka heryaha inuu taaginaa mar walba inaan u mahadceliyo mar walba ayaan jeclaystay iyo kuwa halkaa ila jooga gudigii ula jiro dhanba waa u mahadcelinayaa maxamed xuseen qanile goobjoog magaalada muqdisho